cid kasto meeshaas degtay oo shalay inta la reeso noqotay adeer alaabtaada ka jafjafo oo guur haddaad meelahan kale oo kaamka guri ku leedahay in gurigaan deg kaamka kilometer 7 haddaad guri kale ku leedahay in deg banay meesh bismillaahir rahmaanir rahiim arkaale qolada warbaahinta waa salaamantiin kilibkan aan ka hadlayno wuxuu yahay hawl ku saabsan deegaan laga guuray oo ciidanka asluubta hadda ka hor markii hore aan joogay meeshaan godka oo dekedda ku dhac taalo oo basiibada ah dekedda waxaan ugu la amray dawladda in aan ka guurno meesha ayda banayno si dekedda loogu fidiyo loogu ballaariyo dhulay ayidu ka mid tahay annaga waxay naga qusayay waa rarnay waa ka rarnay meeshii dekedda iyo wasaaradda dekedda anigoo la kaashanayay waa rarnay meel baan dejinay dadkii asiga ahaa dadka suuqa iskama degi karaan meel baan dejinay nin kastoon inta ka rarnay dhul baan siinay meeshiina waa ballaynay nimankii baan ku wareejinay tiyo sidaasaan aniga ka tagay ciidanka asluubta ka bacdi madaxdii markaas joogtay way soo celiyeen dadkii meeshii ay ku celiyeen haddana doodeedaa taagan naga raraa liilay rarku waa gar war shalaa lagu raray maxaad u soo noqotay oo dhul lagu siiyo lagu dejiyey sababtaa u soo noqotay maxayd ood u ogolaatay haddana meeshii deg haddaad ogolaatay haddana waad guuraysaa hadda amar waxaan ku qabnaa in laga guuro la banneeyo cid kastoo meeshaas degtay oo shalay inta la reeso noqotay adeer alaabtaada ka jafjafo oo guur meeshii shalay lagu geeyey tag gurigaagii deg haddaad meelahan kale oo kaamka guri ku leedahay in gurigaan deg kaamka kilometer 7 haddaad guri kale ku leedahay in deg bannee meesha kaaliya taliya waxaa lagu amrayaa inuu guddi dhaqsiya u magacaabo lasoo calaamayay dhulka ayda la jabiyo waxaana la kaashan doonaa wasaaradda dekedda wabillaahi tawfiiq amarkana saasuu ku fuli doonaa annagana waa fulinayn annagana kuwa aan siinay saasay ku fulin doonaa.